madaxweynaha waddanka Tanzania John Pombe Magufuli ayaa waxa uu ahaatan iyo markii uu bilowday xanuunka COVID-19 mid si weyn uga soo horjeeda xanuunkaasi iyo jiritaankiisa una sheegayay in uusan waxba ka jirin isagoo gabi ahaanba diiday xanuunkan dadku inay kala fogaadaan afxirka dawooyinka ama tallaalka xanuunkan iyo sidoo kale dhaqashada gamcaha iyo in ololihii doorashada ee waddankiisa uu diiday in la baajiyo doorashana uu galay isagoo xanuunka COVID-19 uu jiro. Inkasta oo ay jireen xiliyadaasi warar sheegaya in ay dad badan oo reer Tanzania ay la ildaran yihiin xanuunka COVID-19 una dhinteen, haddana Magufuli ayaa beeninayay cid kasta oo sheegta in uu xanuunkani jiro ama wax ku agdhow in xanuunkan laga dareemo Tanzania shaqada ayuu ka cayrinay. Madaxweynaha Tanzania Magufuli ayaa xilligan laga soo xigtay hadallo loo fasiray in ay isbedeshay siyaasadii dowladdiisa ee cudurka koronaha, isaga oo goob kaniisada oo ku taalla Daarussalaam kula hadlayay boqolaal dad ah oo shacabka reer Tanzania, ayuu sheegay in ay dadku taxadaraan dowladdiisana aysan dadka marnaba ka hor istaagin in ay xirtaan gafuur xirka. Waxaase uu soo jeediyey in ay isticmaalaan gafuur xirka lagu sameeyey gudaha Tanzania, isaga oo ku dooday in kuwa dalka dibaddiisa laga keenay aysan ahayn kuwa badqabkoodu uu toos yahay dadka shacabkaana laga yaabo inuu dhib ka soo gaaro. Waxa uu dhanka kaleeto ku dhiirigeliyey dadka inay sii wadaan dawo dhaqameedka sida qaaca la isku umiyo iyo weliba kan la isku ololiyo si looga hortago fayraska korona. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Tanzania John Pombe Magufuli. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli cudurka korona ay u dhinteen shaqsiyaad caana oo ay ku jiraan dad madaxweynaha saaxiibadiisa u dhadhowha. Tanzania waxay ka xorowday cudurka korona, horey ayaa hadalkaasi looga hayaa Magufuli oo arintaasi fagaare ka sheegay. Madaxweynaha Tanzania waxa uu horey kaga digay tallaalka korona dadka reer Tanzania in ay qaataan oo uu ku sheegay in uusan ahayn tallaal sax ah sun loogu talagalay dadka Afrikaanka inuu waxaasi yahay. Dhanka kale, hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa dowladda Tanzania ku boorisay in ay kor u sii qaado dadaalada looga hortagayo cudurka isla markaana ay bilowdo tallaalka cudurka coronavirus. Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee WHO Tedros Adhanom ayaa lagu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan tirada dadka Tanzaniyaanka ah ee u tallaabaya dalalka dariska kuwaasi oo u hayo cudurka koronaha, taas oo uu xogayaha guud sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdega oo lagu xakameynayo si cudurka looga badbaadiyo dadka. Sannadkii hore, madaxweyne Magufuli ayaa ku baaqay in 3 maalmood oo duco qaran ah loo qabto dalka, maalmo kadibna wuxuuba shaaciyey in koronuhu uu ka dhammaaday guud ahaan waddanka Tanzania. Gudaha waddanka Tanzania waxaa ugu dhintay xanuunka koronaha dad badan, sida ay hay'adaha caafimaadku aaminsan yihiin, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dad caana. Dadka mar dhow dhintay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Zanzibar Macalin Saif Shariif Xamed, kaasi oo intii uu noolaa sheegay inuu ku dhacay xanuunka koronaha. Hadalka xilligan ee madaxweynaha Tanzania ayaa noqonaya mid ah u muuqda in madaxweynuhu uu xilligan aaminsan yahay koronuhu in uu jiro, inkasta oo muddo badan uu ka dhaga adeegayay in uu xitaa qira xanuunkan inuu jiro.